qofka hadii maanta oo yani wax jeelkiis kuu sheegto yani birkan hadii jeelkiis kuu sheegto oo kuu soo gudbiyo ma aha adiga inaa aad صام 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 بشهر رمضان صوما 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 صام صام بشهر رمضان صوما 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 سنضي وفرضك أوغا فقرة ذسك ذاسي maada wanaagsan wanaagsan ku soo qaaday wanaagsan hawada waxaa ka hadli rabnaa mowduuc oo aan ka hadli rabo ma aha yacni barnaamijyadii hore aan soo jeedi jiray oo igu barateen ma aha hawada waxaa ka hadlaynaa waa jecel hawada jecelaan ka hadlaynaa waxaa ka hadlaynaa wiilisha oo gabdhaha jecel gabdhihiina oo wiilishii xoogo yani ku adkeynayaan marka mucaawin mawduucaas aan ka hadla rabaa hawada gabdhaha ya adaga jafaa sababtoo ah waaye mararka qaarkiisa waa loo baahan yahay in gabdhaha qaarkood lagu sheego wiilishana qaadkoodna oo lagu sheego oo laba dhinacba oo meel olu leehen marka hawada miiska waxaa u saaray gabdhaha run ahaantii waxaa jiro gabdho waxaa jira yani oo dadkii ilin waa lisbaraba labo sifno mar waliba ayuu keenaa zan marna waxaa yaaba gabadhu zan ugu xiro oo aad u jecel yahay marna waxaa laga yaaba inaa gabadhii oo wiilka zaa'id ugu hesho araga yaaba okay maxamed jecelku waa jiraa maxamed laakiin waxaa la rabaa si daacadnimo inuu isku socdo kalsooni kaftan in la is-aamiyo in wax walba oo lagu sheegi karo in wax walba oo isku wadaagi karo ayaa la rabaa balse qofka hadii maanta oo yani wax jeelkiis kuu sheegto yani birkan I'm going to go to the hospital.
بشا رمضان صوما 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 صوما.